magaalada xudur ee xarunta gobolka bukool maanta waxaa ka bilowday wejigii labaad ee bixinta gargaar ka yimid jaaliyadaha dalka dibaddiisa ku nool wasaaradda gargaarka ee dowladda federaalka iyo tan koonfur galbeed kuwaasi oo duulimaadyo kala duwan dhowaan halkan keenay raashinka gargaarka ah waxaa ka qayb galay bixinta gargaarka raashinka oo isugu jiray bur bariis sokor iyo saliid iyo timir wasiiradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka dowladda federaalka soomaaliya khadiije maxamed diiriye la taliyaha madaxweynaha koonfur galbeed ee dhanka siyaasadda agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdulaahi cali watiin xubno kale oo ka tirsan wasaaradda gargaarka ee dowladda federaalka xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka koonfur galbeed guddoomiyaha maamulka gobolka bukool shiine macalin nuuro iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka koonfur galbeed ayaa waxa ay ka hadleen gargaarka maanta la bixiyey iyadoo dadka ka faa'iidaystayna ay ahaayeen shacabkii ka soo barakacay degmada tiyeglo ee gobolka bukool oo magaalada xudur ku dhibaataysanaa soo dhoweyno wasiiraddeenna qaaliga ah oo ku timid baaqi madaxweynaha maamul goboleedka koonfur galbeed soomaaliya mudane cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen iyadoo laga duulaayo dhibaatadii ka jirtay deegaanadan oo cunaqabataynta ay saareen cadowga soomaaliyeed waxaa sharaf inoo ah inay wasiiraddeenna nagala soo qayb gasho oo ay timaado oo dadkeeda dhibaataysan indhaheeda ay ku aragto dadkii mas-uuliyiinta joogay ay la qaybsato dhibka meesha ka jiro in annagoo weliba iyadoo aan ognahay dadka deegaanadan qof aad ugu naxa inay tahay oo takhasus weyn u leh oo taqaana deegaanadan dowladihii ku meel gaarka ahaa ka soo dhex shaqaysay waxaan ku faraxsannahay qof inugu qaali ah waaye wasiir waxaan kugu soo dhowaynaynaa waxaan kugu soo dhoweyn gobolka bukool guud ahaan hadda degmada xudur aa ka joogtid waxaa sharaf inoo ah mar labaad iyo mar saddexaadba imaatinkaaga aad bay ugu faraxsan yihiin dadka meeshan dhooban geeka meel may rognahay may buha inuuna deersan raashin dadeer may buha kunqoys oo maarna ka barakacayn magaalada xudur nawaaxashe marka yaan tan may magaalana kula sugnahay may buha wasiiradda gargaarka iyo maarad masiibooyinka maama khadiije maxamed diiriye ee dowladda federaalka taaso may booyaha ka jawaabtay qaylodhaankii madaxweynaha koonfur galbeed uusan qayl dhaamay in muda may buha dhibaatays may buha lahadeer may buha yaha ka jawaabtay iyadeeda may banka kama hadnagaana wasiiradda iyo dhammaan mar xafiis prime ministerka xafiis madaxweynaha ee federaalka iyo dhammaan may raisida lacalalanka may buha garanka jeysa umada jasbori garanka jeysa iyada may banka kama hadnagaana qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay gargaarka raashinka ayaa universal t v la hadlay geekamaylsiyamaaragna bariid sokor bur timir iyo saliibaa la isay gargaarka kuma hadnagaana ilaahay korka weela intaa dhiibatisa dagalanka weela unuuna ka nooladaana eedii eed gobolka balka dhergi ilaahay dad dhergiyeeyey gargaarka maaragna eedii eedalin dherigi dowladda soomaaliyeed korallihi ka dhaka may la isay bariisa la isay buura la isay tamara la isay saliida la isay mahadsantin iyaal shan unuga qaba ijarna mahadsagna maasha allah walba waasanaynati loo hirinati waddanka nimadootay waluna qobana geekuna lahayna jidateena noo hayaray wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka dowladda federaalka soomaaliya khadiije maxamed diiriye oo maalmahanba ku sugnayd xarunta gobolka bukool ee xudur ayaa waxa ay sheegtay in shacabka gobolka bukool gargaar kale la soo gaarsiin doono iyadoona sheegtay in xaalad adag oo dhanka nolosha ay ku arkeen muddadii halkan ay joogeen iyadoo la hadashay kumanaan shacabka xudur iyo kuwa tiyeglo oo meel fagaara ay kula hadashay degdeg ini linka jawaabana madaxda qaranka iyo madaxweynaha koonfur galbeed soomaaliyaba ninka baaqen anina bah meel seew walaagii meel haka jari gobolkii ogaaw yaa ku kooy saas daraadiye dowladda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee madaxweyneeye mudane farmaajo iyo xukuumadda oo ra-iisal wasaare inka eye ra-iisal wasaare maxamed xuseen rooble siin ogiyin inta walaagu hadda ha deeri wal geegoo lee ema ah walaagu inuu roognana wal hal geeg lee ema ah aragi jarteena yataawiyo haaye ini wasiir meele haka dega haddana diyaaraddii usu ku kooyi leh haka nagada ma eh
dhibaatada taalla oo xaq bini aadan iyo xaq awood ciidan lamaadaba liinkooy sidii la ka wada dharagsanyana jidooga hiran yaa dhibaatada inku badanay tisheenti gargaarkan ayaa ah kii ka yimid dhinaca dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo dad jaalidaha dibadda ku nool oo ay ugu talagaleen in lagu caawiyo shacabka magaalada Xudur oo xaalad bani aadanimo aad u daran maalmihii u dambeysay haysay. Muxuddin Xusni, TV-ga Universal, Bakool, Xudur.